si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhaweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaar ah u leh degmooyinka siddeedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahadda Ilaahay kadib hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahadcelinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shengani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareereysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka nambar 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo, siina wadi doonta haddii Alle idmo, sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey. Waxaa sidoo kale loo dhaweyn doonaa bulshada adeega yani hay-adda la yidhaaha CID-da ama CID-da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID-du waa qayb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad ogtihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaan inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal nambar 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhowdhow. Halkan ayaa loo soo dhaweyn doonaa haddii rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa la sii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa ballankeennuna ahay dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhaweyno bulshada meelo kale in la furi doono noo sheegay. Waa uga mahadcelinaynaa iyadana, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaad ogtihiin muddadii hadda aniga aan joogay in laamiga Cabdicasiis aan dhagax dhignay hawshiisina ay socoto. Laamigaas isaga ah halkan isbitaalka Lansaleeti iyo xaruntaan taagana dhexdooda wuxuu ku noqdaa laba laami. Waxaan ku ridi doonaa isgoyska Mariinada haddii aan la idmo. Halkaas waxaa ka bilowday laamigii maamulada iga horreeyay ay sameeyeen oo dhinaca Kaysani loo bixiyey. Isagana halkaasaa kasii qaadi doonaa ilaa laga geynaayo isbitaalka ama laga sii dhaafsiinayo la geynaayo xarun la magaaleynayo oo ganacsatada Soomaali ay magaaleynayso oo ka shisheeyay Kaysani. Sidaa darteed ma ahan meelaha dayactirka ama dhismaha lagu sameynayo intaan oo keliya, meelo badan ayay ka socdaan, meelo badan ayayna kasii socon doonaan haddii aan leh. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa gacanta ku aadan ayaga inay ka geystaan howlaha socda oo ayaga noloshooda iyo deegaanada ay degan yihiin lagu horumarinayo. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa in bulshadeennaanu ay noqoto bulsho amni ku nool oo aan ka welwelin amnigeeda, sidoo kale bulsho caafimaad qabta oo aan la tiicaynin cudurro, bulsho haysata biyo nadiif ah, bulsho haysata yacni bilic magaalo iyo deegaano la horumariyey. Waxa dowladda Soomaaliya oo adinku doorateen ay ka fikiraysaa waa waxyaabahaas oo dhammaantood isku noqonaya dantii ummadda Soomaaliyeed, kaalinta shacabka Soomaaliyeed uga aadan
way gutaan wayna ku mahadsan yihiin dadaalkiinaas oo aad sii laba laabtaan ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay dhiirigelinaysaa madaxda dowladdiinna oo aad adigu doorateen. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxda nagala soo qayb gashay munaasabadan iyo hay-adda socdaalka madaxdeeda oo runtii riyooyinkii anagu aan ku riyoonayna mid ka mid ah ka dhabaysay oo ka rumaysay maanta. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.